qiyaastii 30 kiiloomitir ayuu u jiraa degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Waa deegaan ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqata. Dadka deegaanka waxay ka cabanayaan bacaad fara badan oo odayaasha deegaanka ay sheegeen inuu dhibaato ku hayo bulshada deegaanka. Dadaallo badan oo ay sameeyeen kadib aysan waxba u qabsoomin. Deegaanka aan ka hadlayo waa deegaanka Xin Barwaaqo ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Deegaanka wari ma aysan helin adeegyada dowladda oo dhammaystiran. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa maamulka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay ka soo gaaraan deegaanka. Xoolihiiba maaragtay markaan daatay dadkii miyiga jooga biyo iyo baad iyo wax kasta way u baahan yihiin. Markaan xoolihii waxaan kasii gabaabsi ay joogaan, waxaan codsanaynaa hay-adaha samafalka, kuwa maxalliga, dowladda dhexe, dowlad goboleedka Galmudug, dhammaan waxaan codsanaynaa in dadka dhibaataysan oo xaaladooda aad u culus tahay lala soo gaaro, waxay ay awoodaan. Xitaa waxaan codsanaynaa jaaliyadaha dadka u dhashay deegaankan inay dadkan ka soo gaaraan, oo ka dhigan ninka la yidhaah Cabdiraxmaan Alcadaala oo raashinka maanta soo gaarsiiyey deegaankan, si la mida dadka aalka ama dowladda ku jira ama jaaliyadaha, in lala soo gaaro dadkan maaragtay deeq iyo wax allaale wixii loo awoodi karo. Intaas ayaan ku soo dhoweynayaa. Aad u adag oonu tabar weynay oon iska qaadi tegnay oo aan qaadi kari weynay oo aan awoodood xamili weynay ayaa aad fara noogu haya. Waxaan doonaynaa hadday dowladda tahay, hadday haddii haya tahay, waxaan doonaynaa Ilaahay baa haddii aad naga qaadi kara. Laakiin xagga bini'aadanimada inay haddii aadka nala dadaalaan oo bacaadkaas naga caawiyaan, intaas ayaan doonaynaa. bacad waxaan haya aan u ataal weynay oo guryihii laga guuraaya waan hayaa, taasna adi in wax nala kala qabto waa u baahanahay. wabillaahi tawfiiq. Zakariya Cusmaan Cabdi, Zeki Soomaali, Warbaahin City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.